wararka Ukraine waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyay go'doominta Ruushka magaalada Mariupol inuu yahay dambi dagaal iyadoo ciidamada Ruushkana ay ku sii qulqulayaan magaalada dekedda leh wasaaradda difaaca dalka Britain ayaa sheegtay in Ruushka uu ku guuldareystay inuu gacanta ku dhigo hawada sare ee dalka Ukraine dhinaca kale Shiinaha ayaa sheegay inuu u taagan yahay ilaalinta nabadda isla markaana uu ka soo horjeedo dagaalka ka socda dalka Ukraine wuxuu cadeyn doonaa in mowqifkiisa dagaalka Ukraine ay ku yeelan doonto dhinaca midig ee taariikhda dhinaca kale qaramada midoobay waxay sheegtay in ugu yaraan 847 qof oo rayid ah lagu dilay dalka Ukraine 6.5 milyan oo qofna ay ku barakaceen dagaalka ka socda Ukraine dhinaca kale Poland waxa ay ku cadaadinaysaa in gabi ahaanba la mamnuuco ganacsiga u dhexeeya midowga Yurub iyo sidoo kale Ruushka Ruushka ayaa ku andacoonaya in markii ugu horreysay uu adeegsaday gantaalada la yiraahdo Kinzhal Hypersonic dalka Ukraine dhinaca kale wargeyska New York Times ee ka soo baxa Mareykanka oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ka badan 40 askari lagu dilay weerarka Ruushka ku qaaday saldhigga badda ee Ukraine sargaalkan ayaa wargeyska u sheegay in ay u badan tahay in xarunta dhexe ee guutada 36 ee ciidamada badda ee dalka Ukraine lagu garaacay hubrida dheer sida gantaalka balaaskada ee Iskander Emma sargaal u hadlay Ukraine ayaa sheegay in 71 caruur ah laga soo daadgureeyay xarunta agoomaha ee magaalada ay xiisadda ka taagan tahay ee Sami caruurtan waxaa aanu ku qorinay guryaha muddo ku dhow 2 toddobaad kuwa oo meel nabdoon aan geynay iyo meel ay ku hoydaan si degdeg ah ayaa loo helay alxamdulillaah iyo fursadii ugu horeysay ee aan kaga baxno marinka binaadnimada waxaan caruurtii ka soo saarnay agoonta khaaska ah ee aagga dagaalku ka socdo ayuu yiri madaxa maamulka militariga ee gobolka Sami wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay ku taagan tahay dhanka midig ee taariikhda ciidamada Ukraine mowqifkeeduna uu yahay mid waafaqsan rabitaanka dalalka intooda badan Shiinuhu wali ma aqbali doono cadaadiska dibadeed wuxuuna ka soo horjeedaa eedeymaha aan sanad raadka lahayn iyo tuunka ka dhanka Shiinaha wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidaasi suxufiinta u sheegay habeenkii Sabtiga waxaan hadii jeer aan u taaganahay ilaalinta nabadda waxaan ka soo horjeednaa dagaalka ka socda Ukraine ciidamada Ruushku ayaa wadooyinka magaalada Mariupol kula dagaalamaya xoogaga Ukraine xilli magaaladaasi laga soo sheegayo xaalad binaadnimo oo aad u adag dadaallo lagu samaynayo bixinayo boqolaal qof oo ku jira burburka tiyaatarka Mariupol ayaa hakaday dagaalka u dhaxeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine awgeed Hukoomada Kiev ayaa Moscow ku eedeysay inay si bareer ah ay 4 u duqaysay tiyaatarka oo hooy u ahaa boqolaal qof oo rayid ah eedeyntaas oo uu beeniyay Ruushka kamid dadka kooban ee ka baxsaday magaalada Mariupol ayaa sheegay in xaalad adag ay halka ka jirto isla markaana ay biyaha iyo korontada ay ka go'an yihiin magaalada duqa magaaladaasi ayaa ciidamada soo duulay ku eedeeyay in ay si sharci darro ay kumanaan qof ay magaalada ku sugnaa ay u geeyeen gudaha Ruushka ma jiro cid xaqiijisay warkaasi faafayn dheeraad ayaa ka soo baxay duqeyn gantaala loo adeegsaday oo uu Ruushku jimcihii ku qaaday saldhig ciidan oo Ukraine ay ku leedahay magaalada dhacda badda madow ee Mykolaiv ila wareedii ayaa BBC da u sheegeen ku dhawaad 200 oo askari ay jiifeen saldhiga xilligii uu Ruushka uu duqeynta fulinayay askari Ukraine u dhashay ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska in goobta laga soo saaray meedadka ilaa 100 askari ma uu sii sheegin tirada askarta ku hoosjirtay burburka waxa socda dadaallo lagu baadigoobayo cida ka badbaaday duqeyntaasi afayeen waxa la militariga Ukraine ayaa xaqiijiyay in Ruushka uu duqeynta ku ekeeyay xarun hubka lagu kaydiyo oo ku taala galbeedka waddankaasi waxaas uu xaqiijin waayay in gantaalada Ruushku uu goobta ku duqeeyay uu yahay nooca hypersonic ee guuxiisu u dheereeyo wasaaradda gaashaandiga dalka Raashiya ayaa kaloore waxay sheegtay in ay markii ugu horeysay dagaalka Ukraine ay u adeegsatay gantaalka noocaasi Ruushka ayaa la rumaysan yahay in uu caalamka uu ku hoggaaminayo sameynta hubkaasi qatarta ah sidoo kalena ay haystaan wadamada Mareykanka iyo Shiinaha wararkii ugu dambeeyay duulaanka lagu qaaday dalka Ukraine waa nagintaa wixii ku soo kordhay kala soco Kalsan TV dahabshiil
oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhexdeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed